wasiirka wasaaradda ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Mr Qambi ayaa xariga ka jaray garoon weyn oo laga hirgeliyey magaaladaasi Carabsiyo iyo weliba 4 garoon oo yaryar oo ay dowladda hoose ee magaalada Gabeley ka hirgelisay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee degmada Gabeley iyo garoon cusub oo basketballka loo sameeyay oo ku yaalla magaalada Gabeley gaar ahaan xaafadda New Gabeley xarig jarka garoomadan ayaa waxa ku weelinayay barasaabka gobolka Gabeley iyo maayirka magaalada Gabeley xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi Gabeley qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabeley waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Carabsiyo waxaana hadaladiisii ka mid ahaa inaanu helno iyagana roogii garoonkaasna adigana marti kaaganahay waxa labaad eenu marti kaaganahay degmada Carabsiyo marka la eegiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ma leh shaqsi ugu shaqeeya oo ku mushaharaysan oo wasaaradda ka tirsan oo dhalinyarada sportiska iyaguna qayb ka ah waxa weeyaan waxa jooga gudoomiye sportis oo ay dhalinyaradu leeyihiin gudoomiye sportskan waxaan isagana marti kaagana sidii aad noogaga dhigi lahayd shaqaale maanta farxad weyn ayay tahay oo maalintaan ololeynaynay annaga oo joognay baloodha ay leeyahay xaaji baxsane ayaa caruurtu cabato dareys baan u geynay deetana waxay dhahdeen muxuu dareys noo qabanay meel aanu ku ciyaarno ma hayno garoonba ma haysane waxaan ku odhi xukuumaddii hore ee kulmiyaha hadda ka qadeen tanna waa kulmiya uune ta dambe ka qadimaysaan insha allah ilaahay idinkii kamay qadin way ka heleen inta ka dhimana wasiirkan ka rajeeyay inuu dhammaystiro insha allah sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabeley waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shanta garoon waxay makhraati ka yihiin dhalinyarta reer Soomaaliland iyo dhalinyarta reer Gabeley ama noqoto kuwa Carabsiyaad iyo kuwa Gabeleybe marka maamulka gacanta u qalo dad dhalinyar ah waxay kula dareemayaan baahiyaha dhalinyarta ay leedahay anagu waxaan ka jawaabnay baahida dhalinyarta ay lahayd man ka jawaabnay iyadoo taa laga duulayo waxa maanta hirgalay inay runtii intaas howlood aynu runtii aan qabano waxaan aad iyo aad ku faraxsanahay mudane wasiir inaad maanta nagala qayb gasho oo xadhiga nagala jarto shanta garoonba kaaga mahad celiyeena runtii waqtigaadna soo siisay si aanu kugu wareejino oo xadhiga uga jarto shanta garoon oo ay 4 ka mid yihiin kubadda cagta garoonka weyn ee degmada Carabsiyo laga hirgeliyey 3 garoon oo kuwa kooban ee rooga leh oo iskuulada kala duwan ee 4 xaafadood oo aanay laagbara ku jirin runtii New Gabeley 18 May iyo xaafadda wada jiraan ka dhisnay iyo garoonkan kubadda kale mashaariicaas runtii waxa ka mid ah mashaariic dawladda hoose ay hirgeliso ee laga hirgeliyo dakhliga degmada saacadda wasiir shanta garoon dhismihiisa cidii kuma weheliso dawladda hoose ee mudan wasiir anigu aan kugu rajaynaynin ee inta ay Carabsiyo ay ku hadleen ee la iskaga daba noqday maanta inta ayna adna ballan qaadido runtii insha Allah Ilaahay weyn soo fudaynaya meelahay aan kula gargaraaci karo dhan oo kula gargaraacinaa inaynu garoonka roog ka dhigno wala aanu miisaaneed ma qabayn tan sanad ku dhamaan inaan rooga hirgelino baa ila wacan runtii insha Allah waan wax hadii loo kaco oo runtii culays badan la geliyo oo waqti la siiyo samaysmo doona oo aan taa ballan qaadayo oo aan si adag u ballan qaaday haddaan hadda socodsiin shaqaale Carabsiyo ah oo wasaaradda oo mas-uul ka noqdo ciyaaraha Carabsiyo haddaan qabanayna hadday horey noogu hirgeli weydana sanadka dambe waa ku jirtaa waxaanse sii baadhayaa inay hadda hirgasho ugu dambayntii waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Mr Qambi dalabka lagu cayaaro kubadda cagta waxaan jeclahay bil gudaheed inaan waxaan soo heli karo aan keeno bil gudaheed waxa 10 casho gudaheed aan bishaba ka daayo inaan keeno 10 casho gudaheed agabka lagu cayaaro kubadda cagta halkan inaan 10 casho gudaheed keeno shaqaalahana ballanqaadkiisi waa ballan qaadayaa waxaan idiin sheegayaa rooga garoonka haddii Ilaahay ilaahay berri baan bilaabayaa inaan helo meel uu noogu jiraa ma jiro meel uu noogu cayiman yahay ma jirto meel uu noo taala ma jirto waxaan ku talagalayaa in aan iyadana jawaab dhaqso leh idinka siiyo haddaanu maxamed amiin kula soo dhoqorayno haddaanu dowladda hoose Carabsiyo kula soo dhoqorayno haddaanu ganacsato deegaankan u dhalatay u tagayno iyo haddaanu anagu keeninaba waxaan jeclahay garoonkan in 4 bilood gudaheed uu roog yeesho waa cabdisalaam maxamed bade bulsha tv Gabeley hadal
هدل او هدل او هدل او كهدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان كفرحي إيل كاغاس حابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هولفو ديديها جمالية ديد